إن كبدا صدح كونو أرداء يا قبل كأوضل أفريسة تيج تحان كشهادق عيقادة وساردة وحبر الشدة يا سمالي لن وركان وحاينوان بقادي وريها نحمد ديري عيلتري gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland waxa si rasmi ah uga furmay imtixaanaad ka shahaadiga dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliland imtixaankan oo saaka ay u fariisteen ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee gobolka Awdal ayaa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka professor Jeeke Cismaan iyo weheliyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali waxay kormeer kala duwan ku sameeyeen goobaha dugsiyada ardayda imtixaanka ugu fariisanayeen ee magaalada Buurama saaka toddobada iyo barkii subaxnimo ayaa ardaydu u fadhiisteen imtixaankan gudoonka wasaaradda waxbarashada iyo barasaabka gobolka si wada jira u daafuray imtixaanaadkan shahaadiga ee Soomaaliland gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ayaa sheegay in arday tiradoodu dhantahay guud ahaan gobolka Awdal 3600 oo arday ay u fadhiisteen imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee gobolka waxaa si toosa maanta aan xadhiga imka uga jarnay inay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee kuwa dhexe oo hadda goobtan joognaa tahay goobta Sheekada Jowhar imtixaanka shahaadiga waxaa gobolka Awdal u fadhiisanaya dugsiyada sare 1407 arday halka dugsiyada hoose dhexana ay u fadhiisanayaan ina 2200 oo arday waxayna goobo ay ku kala galayaan gobolka wax weyn waa 35 goobood ama santaro sidoo supervisor-ka goobta ka dhawaajiyay dugsiyada sare ee imika goobahan jooga waa 10 laakiin 14 dugsi sare ayaa degmada Buurama imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaya 14 ka dugsiba midba goob waa ugu yaraan goobta ugu yar waxa ku jira 8 dugsi waa suga imanaya waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadkii soo shaqeeyay ilaahay wasaaradeeda gudusha wasiirka ilaa xafiiska imtixaanaadka ilaa gudoonka waxbarashada gobolka ilaa cidii kale la shaqeynaysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo suurto gelisay in imtixaanaadkan maanta dhinaca kale mas-uuliyiinta imtixaanaadka iyo howlwadeenada xafiiska wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay howlaha imtixaanaadka iyo sida habsamida leh ee uga socdo gobolka Awdal rajaynaynaa inay sidaas noogu dhammaato haddii eebaydmo waxaa ku galaya tirada ku galaya iskuulladu waa 10 iskuul oo dugsiga sare ee Buurama weeyaan si wanaagsan buu u socdaa maadadii horeysa maanta lagu jiraa shifti geewankii waxaanan ardayda u rajaynayaa runtii guul insha Allah Soomaaliland imtixaanada ka socdo dhan gobolka iyo gobolada kale Soomaalilandba insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ay guul ku dhamaato geesta kale gudoonka wasaaradda waxbarashada ayaa guud ahaan mid soo kormeeray goobaha kala duwan ee ardaydu imtixaanaadka ku fariisanayeen ee magaalada Buurama isagoo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada oo halkaas ardayda dardaarana kala duwan uga jeedinayay maanta bisha tahay waa 30kii bishii 6aad 2018ka waxaanu ku reenaa waa imtixaankii shahaadiga dugsiyada sare ee fasalada 4aad insha Allah waxaan ii rajaynayaa inuu Ilaahay nigu guuleeyo imtixaanka si degan inaad u gashaan si degan soo inoogu dhamaadaya sida maanta ku bilaabmay haddu inoogu dhamaado wax fiican ma kanaana waxaan ii rajaynayaa inuu Ilaahay khayr naga dhigo imtixaankaas marka macallimiintana ixtiraama idinkuna naftiina ixtiraama si waalidiintiina mustaqbalka iyo noloshiina u gaadhaan Axmed Diriye Ciltire warbaahinta SBC Buurama